بسم الله الرحمن الرحيم waxaa isla fiirinaynaa Casper internal security waxa waaye antivirus-ka kugu jiro computer-kaaga aad ku shubatay xilli hore waxaa laga yaabaa inuu ka dhacay kadibna uu u baahdo inaad cusboonaysiisid marka hadduu window-ga oo kugu jiro computer-kaaga sina update uu u baahan yahay oo aad rabtid inaad update gareysid waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho waa qasab kugu ah inaad update gareysid ama mid cusub activation ku sameysid antivirus kugu jiro computer-kaaga marka horta Casper security maxaa la yiraahdaa hadaynu isla fiirino Casper Sky Internet Security waxa waa Internet Security Suite oo isla socdo waxaan develop gareeyay Casper Sky Lab compatible with Microsoft Windows ayuu la shaqeeyaa marka Casper Internet Security offers wuxuu sameeyaa protection from malware viruska waxyaabahaas waa antivirus as well as email spam publishing hacking attempts and data leaks waxyaabahaas ayuu qabtaa marka waxa u baahatid inaad iska delete gareysid salaan waa kan waxaa sameyn kartaa inaad dhahdid delete caadi ah waa step koowaad kadibna aad recycle bin-ka ugu daba tagtid oo aad dhahdid right click delete si permanently markaasna aad delete gareysid waa kaas wuxuu ku dhahay are you sure that you want to permanently delete this file step-ku waa taas ayaad delete gareyn kartaa step-ka labaad oo aad sameyn karto waxa weeye markaad recycle bin-kana ka deleted control panel-kiina ka delete waxaad tagaysaa control panel programs waxaad tagaysaa program and features waxaa u deleedaysaa sidan siga ayaa click ku leedahay uninstall ayaa leedahay wuxuu sameynayaa preparing for uninstallation welcome ayuu ku yiri to the Casper Sky Internet Security Setup Wizard next iska leh xayawaan kale dhan hataa taaban waa ka gudbaysaa kadibna remove ayaa leedahay sidaas ayuu uninstall ku leeyahay control panel-kana waa step labaad ee aad ku tirtiri karto Casper Sky computer-kaaga si permanent ah waxyar sugeynaa uninstallation in progress hadda wuxuu leeyahay the application is being uninstalled please wait wax weli sii sugayo ku leeyahay step-ka saddexaad waxaad sameyn kartaa inaad ka dhex raadisid qaybta apps-ka settings-kiina tagtid settings tag apps markaad tagtid waxaad tagaysaa apps and features kadibna meeshaan waxaad ka raadinaysaa Casper Sky waa kan kadibna click ayaa ku leedahay uninstall sidaas waa sameyn kartaa haddii saddexdaas step tusaale ahaan ay kugu sameysmi weyso oo ay kugu delete gareyn waayo Casper Sky waxaa sameynaysaa Casper Sky removal tool ayaa jiro oo aad ku delete gareyn kartid oo aad tagaysid website-ka Casper Sky-ga haddaan new tab dhahno waxaa inta ku qoraysaa browser-kaaga Casper Sky removal tool aad ku qoraysaa kadibna qaybta ugu horeysa ayaa click ku leedahay markii qoos ayaa u soconaysaa waa kan website-kii oo Casper Sky ku keenay meeshan ayaa ka degsanaysaa removal the CAF removal tool waxaa soo degsanaysaa marka download the CAF removal tool kan ayaa soo degsanaysaa waa free tool oo removing Casper Sky application that cannot be removed completely using standard Windows tool waa si permanent uu kaaga delete gareynaa marka waxaa leedahay download waa 15 MB waaye waxyar sugeyna insha Allah marka hadda soo furno waa kan hadda ayuu noo soo degay marka waa kan saan noo soo baxay CAF remover-ka click ayaan leenahay
marka saan ayuu kugu soo saaraya marka accept iska dheh waxyaabahan accept marka dhaadid wuxuu soo qabanayaa detecting ku sameynaya marka Kaspersky oo ku jiro computerkaaga oo soo qabtay waxa Kaspersky free antivirus internet security tool 2019 marka waxa laga rabaa waxyaabaha code-ka numberada meeshan ku qoran inaad inta gelisid 223 E7 B60 intaas ay gelinaysaa kadib waxaa leedahay remove sidaas ayuu ka remove gareysmaya uu kaaga tirtirmaya si permanent ah kadibna waxyaabay kale ka hor istaagay soo outdated ah ama expired ah waxa ku fududaanaysa inaad si u soo degsatid wanaagsan uusan ka hor istaagin abaar in la sugayo u baahan yahay laakiin hadaba intaas markaa sameeyno waxaas fiirinayna marka ina window hadda update gareey karno updates ayaa qornaa inta waxa leenahay check for updates window updates marka waa kana updates available waxyaabaha dhan ina update gareysida ayaa rabtaa laakiin wuxuu ku leeyahay haduu Kaspersky ku jiro computerkaaga your device is missing important security and quality fixes marka sidoo downloadkan oo updateska oo windowgaaga iyo waxyaabaha cusub oo dhan oo computerkaaga u qaato waxa u baahan tahay inaad iska saartid Kasperskygaas oo ah expiredka marka inta sameysid kadib waxa u baahan tahay kaliya inaad restart u dirto computerkaaga si uu dib isku soo bilaabo restart ayaa leedahay waxaan rajaynayaa insha Allah inay anfacday cap remover-kan oo aad u isticmaali kartid sida aad antiviruskaada expiredka ah oo si permanent ah ugu tirtirtid computerkaaga ama setting soo dhawaada channelka subscribe noo saar insha Allah. Wabillahi tawfiiq.